jadwalka shaqada dhibaatooyinka guurka waxay ka dhalan karaan jadwal mashquul badan dhowr ah awgood. Marka hore, lamaane aad u mashquul badan ayaa isku heli kara isku booqsan, sidoo kale gaar ahaan haddii aysan daryeelin naftooda, hurdo tayo leh iyo nafaqo wanaagsan ama caafimaad wanaagsan aysan helin. Intaa waxaa sii dheer, waxaa laga yaabaa inay isku xirnaadaan sababtoo ah waxay haystaan waqti yar oo ay ku wada noolaadaan iyo kala duwanaansho noloshooda ah. Ugu dambeyntii, haddii aysan si wada jir ah u wada shaqaynin koox ahaan, xitaa haddii mas-uuliyadooda ay gebi ahaanba ka go'an yihiin, haddii aysan isku dayin inay si wanaagsan u daboolaan mas-uuliyadaha oo dhan, waxaa laga yaabaa inay isku arkaan inay la dagaalamayaan cidda mas-uulka ka ah qoysaskooda iyo mas-uuliyadaha bulshada. Mar labaad, iyada oo jadwal mashquul ah aynay si toos ah u horseedi doonin dhibaatooyinka guurka, waxay soo bandhigaan caqabad u baahan in laga wada shaqeeyo sida loogu daro hab nololeedka caafimaadka leh si loo yareeyo walbahaarka noloshada.